مناسبة وعيقلين هيد أو مامل كدق مدى حمر ججب وسوق بنقابي أي لغو قبتي مقالة مقدشو وحاكا قيب قليح اللي بانا لبض قليه بارمان كفدرالك سوماليا مسؤولين كترسن مامل كقول كبنادر يبلشد دق مدى حمر ججب قدوميا دق مدى حمر ججب قهات شيخ حسن أي شيقي إن يدبو صور إسايان سوقي عانكا هاي أنسلوتي إيه دق مدى حمر ججب كوي لي دق مدى حمر ججب إنك استود دكدي أي لاذا هاي حدنا سوق ملحن waxaan isku dayaynaa suuqii Ancelotti caanka ahaa ee la dhigi jiray gabadhii aragtaa Ancelotti aad iyo aad imees inaad dib u soo noolayno qorsheynaa ku jirnaa insha Allah ta'ala inaan xarjeenina dhawaanna ku guuleysano suuqii Ancelotti inaan soo noolayno oo reer xamar jajab waa bari iyo xamreen ay ka adeegtaan ay helaan meel ay ka adeegtaan oo ay gaaraan adduulaa yiraado taasoo bilaaw ah xamar jajab inay ila dhaqaale hesho annagoona ka tageynin maadaama madaxdii qarankii madaxdii gobolka ay joogto in dekedda oo aan diris la nahay amnigeeda aan aad uga shaqeyno nadaafadeeda aan ka shaqeyno inaan iska fiirino ay dhaqaaleheeda dusheena maro waxaan rajaynayaa in lagula soo celiyo wadooyinkii iyo horumarka xamar jab ka socodane ay qayb ka yeesha dowlaha yiraahdo runtii ujeedka barnaamijkan aan u qabanno wuxuu ahaa inaan wacyigelin sameyno maadaama gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud cumar filish uu ku baaqay in guud ahaan magaalada muqdisho nadaafadeed iyo bilcadeed aad looga shaqeeyo marshibiyadeedii la baneeyo waxaan ku baaqnay in dhammaan dadka ku ganacsado marshibiyadeedii ay baneeyaan annagoo og dad badan siyaabo kala duwan ay u ganacsadaan haddana waxaan ugu baaqnay in ay la aadaan meelaha munaasabka ah dariiqadii ay baneeyaan bilcadii la soo celiyo xamar jajab waxay halboolo u tahay madaxda qaranka iyo martida caalamka gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka banaadir basma caamir ayaa sheegtay maamulka gobolku inuu bilaabay qorshe lagu soo celinayo bilicda gobolka banaadir bulshadana laga doonayo inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa dadka dhista hareeraha wadooyinka ku yaala magaalada muqdisho in maamulka gobolka banaadir uu hogaaminayo gudoomiye cumar wuxuu diyaar u yahay degmo walbaba inta ganacsigeeda iyo dakhliga ee soo xareysa inay ka dhex muuqato degmadeeda annagana waxaan diyaar u nahay inaan idin kula shaqeyno sidaasi si ka fiican waxaan rabaa reer xamar jajab abaabul waxaa bilaawday oo gudoomiyaha gobolka uu hogaaminayo oo ah dib u soo celinta bilicda magaalada magaalada muqdisho waa taqaaniin waxa waaye magaaladan muqdisho waa magaalada afrika ugu horumarsaneed caasimadda magaalada muqdisho waa caasimadda ummadda soomaaliyeed qurux iyo bilic iyo muuqaal lagu yaqaano ayaa laheed inaad soo celisaan bulshada ku nool caasimadda gaar ahaan degmada caawa taaganahay degmada xamar jajab aniga gabdhaha isxilqaanka ugu shaqeeya degmooyinkan ka mid ah marka heesahooda waa la fahmaa marka waxaan rabaa marka reer xamar jajabow inaad ka qayb qaadataan marka bilicda hadda dardargelinta socoto ka qaadidda wadooyinka jingadaha ka dhisan ama ganacsiga aan loogu talagelin magaalada muqdisho waxay leedahay dhowr suuq gaaraysa ilaa 3 meeyo ilaa 4 meeyo inay bulshada ka dhigteen dariiqyada inay ku ganacsadaan aad qayb ka noqotaan dib u kicinteeda suuqyada in la geeyo gabadhii aragta suuqa Ancelotti yaal yar u noqomaysa aadan yabaal suuqa Ancelotti sidoo u yaallo inuu sidaas ahaado diyaar ma u tihiin reer xamar jajab inuu sidaas u burbursanaad ma diyaar u tihiin marka waxaan rabaa suuqaaseeta sida dib loogu celin lahaa dadka ku ganacsanaya laamiyada la keeni lahaa suuqaas inay ku ganacsadaan laamigana uu noqdo meesha bulshada mari lahaad ee iyaga iyo baabuurta ku kala badbaadi lahayeen quruxda ee leedahay magaaladan ay ku soo bixi lahayd inaad qayb ka noqotaan inaad nagala shaqaysaan